تليها بولس كدقمة قرعيل قاشان لعثمان علي هذي هي تليها كحقين كبولس كدقمة عبديري وكهيها دقمة بلنبل دكتور أحمد عثمان عبدلي هي كون لقاتي وضياشا لغن كأي ديان كحرسولوغي وهوسي ما دقمة بلنبل اي قبل كقل قدود وحان الديان كان اي ديان كلي او دعا بلنبل كتاقن آنوين قبيل او دحي لو بيلود او غلالاه كوا او ديقة دقمة بلنبل تليها بولس كدقمة قرعيل ولها لي أضياش لغن كأي أو باقي إني دنكو ذا قيبك قاتان سدي حلو وهي لها ولاد أن أمو دسنا ذا كتاقن ديغان ذا دعاه كونفورت ديغم ذا بلنبل أيوغو دباتة ذا أي دحتالو أيوغا أيان رمنا هاتي الله إدمو إن لا إسكو كيانو لسوسو كوغل جليو أي بل هاتي الله إدمو ay isweydiyaan waxa ay isku dilayaan iyo waxa ay kala hayaan xaqiiqadii deegaamo badan ayaan marnay deegaamadaas aan marnay waxaan uga mahadcelinaynaa sida ay u soo dhaweeyeen nabad kaliyada sida ay isku xisaareen sida waliba dhalinyarada deegaanka ay uga shaqeynayaan nabad uga shaqeynaya sida odayaashu nabad uga shaqeynaya sida dadka deegaanka iyo tuulooyinka iyo deegaamada dakani ay diyaar ugu yihiin aqeedu waan u bagnay waan uga mahadcelinayna sida runtii nabadtu waxay anfacaysaa loogana baahan yahay inay ka run sheegaan kana wada hadlaan waa dadka isla degan deegaamada waa dadka degmadan balanbal isla degan ayagay anfacaysa waxaa la rabaa marka dadka maanta wada hadlaya waa idinka dadkii reer miyiga ahaa ayaa maanta wada hadlaya isku keena qoryaha la inka qaada hubka la inka xadhayaha waa la isku kiin keenayaa hadii Allaah idmo insha Allah xogayaha degmada balanbal doktor axmed usmaan abdulle ayaa sheegay in maamulka degmada balanbal ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada ciribtirka culadan ka taagan deegaanada hoosimada degmada balanbal dadka ree balanbal ee walaalaha ah ee balanbal iyo nawaaxigiisa dega in ogsoonahay inay yihiin dad walaala ah dad wax walba oo ay ka dhaxeeyaan abti iyo adeer iyo walaal intaba ay ka dhaxeeyaan xidid ah haddana muddo dheer culad ay ka dhaxeysay waxaan rabnaa dadkaas aan wacyigelin oo wadnaa in ay nabad qaataan nabadana ay ka shaqeeyaan nabadu waxay u baahan tahay in laga shaqeeyo in gacmaha looga shaqeeyo in waqti la geliyo in maal la geliyo in awood la geliyo ay u baahan tahay nabad qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanka xirsuulugay ayaa dhinaca kale ugu baaqay inay xoojiyaan nabada isla markaana ay sabab u noqdaan baajinta dhiigga caruurta labada dhinac shaqeeyaan diyaarna u ah aan soo dhaweynaynaa ayadan meesha u nimid dad badan ee deegaankan haddan wareysanay bilhowd baag agfagooyi baarkaliga jeclo guurile haddii dadka aan warsan ilaa oodaale qof walba haddaan warsan qof walba nabadda u raadinayaa si wanaagsan ayaan u soo dhaweynaynaa waa u mahadcelinaynaa waxa alla wixii caqabadoo ka hor yimaada gacan bir aan ula tagaynaa annagoo isku mid ah hadday tahay iyo ninkii wax awal wax garanayo dhibka awal u soo rabeen ninkii mooryaan ahaa iyo nin kasta nabadda umbo gacanta u taaganaya gacanta ilaahay buu bariya qof walba waa mid aan raadinaynay maanta walaalayaal waxaan u malaynayaa tii aan ku nabdi lahayn oo aan ku nabdi lahayn midda galabta aan kugu baaqayna weeye dhiggeega dhankaas matalaya beesha koofuro oo boolka isheeg balanballe koofur ka degto adkeeda ku hadla ayaa waxaan ugu baaqaa nabad in dadkii annagaasna la midka ahay oo reer miyiga ah oo baal waxaan malaynaa magaalada gurceel iyo balanbal iyo xaabud waaqiyo sida magaalooyinkaasoo kale dadka joogaahu way isugu yimaadaan deegaanada dhaca koonfurta degmada balanbal waxaa muddo sannado ah ka taagan colaad qabaa'il midda u dhexaysa laba bilood oo walaal ah kuwaasi uga dega degmada balanbal waxaana tiro dhowr mar ah la isku dayay in xal laga gaaro balse ma aysan suurtagelin taliyaha booliska degmada gurceel iyo maamulka balanbal ayaana markan isku dayaya sidii xal loogu heli lahaa aanooyinka qabaa'il ee ku soo lalaabtay deegaanada dhaca degmada balanbal ee gobolka galgaduud
عبد النور عيسى قلم دربه انت غرانك.